السلام الله عليكم ورحمته وبركاته كل انت وانا اكسن ميل الباج وقتان صاحبي السود واده وانا دين كما هتعلنين الى سعو شدين يدا وشدين وحادين كعود سنين اد بايج كا فيسبوك اد لايك سارتان سيدو كلتا يوتيوب كا اد سبسكرايب نو سارتان ميل الباج وقتان وحاد اللي انا هاي كسود واده وحان هل كان ايدين كسو قدبين دورنا برنامج كان او آن وحال دي دورنا حالة دي قدن بيه ودن كا ايثوبيا iyo wararka halkaas ka soo cusboonaaday maalmihii ugu dambeeyay amaba dagaalada halkaas ka socday habeenimada xalay tahay waxaad daawanayseen ama dhageysanayseen barnaamij la xiriiray baarlamaanka waddanka Ethiopia oo maanta kulan yeelanaya kulankii baarlamaanka iyo xaabihii looga hadlay ayaan barnaamijkeena ku soo qaadi doona iyada oo ay qodobo kala duwan ay ka soo baxayaan waxaan soo qaadan doonaa oo kala to hadii rabbi raali ka noqdo dawladda Ethiopia ayaa dubaydeen wasaaradda arrimaha dibadda ay si kulul dagaalka Suudaan u cambaareysay oo na sheegay Dina Mufti afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda inaysan marnaba filin Suudaan inay dhabarka ka toogan doonto wadankiisa waa sida hadalka u dhigay wada hadal ah waxa uu sheegay kaliya in la gali doono hadii ay ka baxaan xuduudaha ay ku jiraan ee wadanka Ethiopia Suudaan ayaa arintaas ka jawaabtay waxa ayna Ethiopia ugu yeertay in ay si degdeg ah ciidamadeedu ugu baxdo qaar ka mid ah goobaha ay ku sugan yihiin xaaladu waxa moodaa inay ka sii cuslaanayso sidii la filayo marka loo fiiriyo wararka ka soo cusboonaaday arrimahaasi guud aha balse marka hore aan ku horeyno xaaladda guud ee wadanka Ethiopia iyo waliba sidoo kale kulankii baarlamaanka dawladda federaalka Ethiopia ay maanta yeesheen golaha baarlamaanka Ethiopia ayaa kulan uga furmay magaalada Addis Ababa kaasi oo ajendayaal kala duwan ay hor yaaleen mid ka mid ah ajendayaasha waxaa lagu soo qaaday xaaladda deegaanka Bishaangul Gumus oo muddooyinkii u dambeeyay weeraro iyo dagaalo ay ka socdeen iyada oo gacanta uu ka sii baxay deegaankaasi marka loo fiiriyo xaaladda iyo culaysyada soo kordhay iyo kooxo burcada oo dadka shacabka ku dhibaateenaya waliba qaar kood lagu eedeynayo inay hab qabiil wax u dilayaan marka loo fiiriyo sida ay wax u socdeen golaha ayaa waxa uu xaqiijiyay in sirbaagsi lagu sameeyay bulshada rayidka taasi oo sababta dhimashada dhaawaca barakicinta iyo waliba boobka loo geysanayo hantidooda intuba ay dhibaatadeedu maalinba maalinta ka dambaysay sii kordhayso marka loo fiiriyo xaaladda halkaasi ka jirta gabi ahaan dhinaca kale to golaha ayaa waxa uu isla qaatay in hadii dawladda ay ku guul dareysato in la xakameeyo dhibaatooyinka iyada oo aan loo baahanin shuruuc kale taasoo lagu fulinayo gobolka Matekel ee deegaanka Bishaangul bayaankii xaaladda degdega ah ee deegaanka TPLF lagu soo rogay ayaa sheegay in ay lagama maarmaan noqon doonto markii loo fiiriyo xaaladda deegaanadaasi ka jirta waxay sheegeen in lagu soo rogi doono xayiraado dheeraad ah iyo waxyaabo lagaga hortagayo arrimaha halkaasii ka soo cusboonaaday si aysan u dhicin in la sii dhibaato dadka shacabka ah ee deegaanadaasi ku sugan guud ahaan iyada oo wadanka Ethiopia xaaladiisuna ay tahay mid hubanti la'aan xilligan marka la fiiriyo dhinacyada kala duwan iyo qalalaasooyinka qaybaha kala duwan ee gudaha wadanka Ethiopia ka taagan baarlamaanka waddanka Ethiopia ayaa sidoo kale to qodobo kala duwan oo xaaladda guud ee waddanka Ethiopia la xiriira soo qaaday oo ay ka mid ahayd arintii dagaaladii dhawaan ku soo gabagaboobay gudaha deegaanada Tigrayga markii la fiiriyo dagaalkii foolka-foolka inkastoo wali u baacsi halkaasii ka socdo dhibaatooyin ay ciidamada Eritrea iyo kuwa muxaaradu geysteen ayaa lagu soo hadal qaaday kulankaasi iyada oo dawladda federaalka iyo gudiga xuquuqul insaanka loogu yeeray inay wararka madambaysa ka keenaan arrimahaasi dawladda federaalka Ethiopia ayaa iyadana loogu yeeray in ay wax ka qabato xaaladaha kala duwan ee wadanka gudihiisa ka jira si wax looga qabto bay dhahayn dhibaatooyinka dadka shacabka ah guud ahaan haysta marka la fiiriyo dawladda federaalka Ethiopia culayska u badan hadda waxa uu ka saaran yahay xuduuda labada dal ee Suudaan iyo Ethiopia u dhaxaysa waana mid ka mid ah waxyaabihii lagu soo hadal qaaday inkasta oo warar kale to ama wararkayaga dambe aan idin ku soo gudbin doono khudbadihii baarlamaanka iyo qodobadii oo dhameystiran hadii uu rabbi raali ka noqdo Suudaan ayaa Ethiopia waxa ay ugu yeertay inay si degdeg ah ciidamadeeda ugala baxdo laba aag oo xuduudka ku yaala intayna xaaladu intaasi ka sii xumaanin Khartoum waxa ay sheegtay inay rumaysan tahay in wali ciidamada Ethiopia ay ku sugan yihiin dhulka Suudaan
waxayna marar badan ku celceliyeen inaysan wax wada hadal dhulkooda ka geli doonin waa sida iyagu sheegeen. Hadalka Suudaan ayaa iimaanaya xilli ay shalay Ethiopia ugu baaqday Suudaan in ay ciidamadeeda kala baxdo xuduudka, waxayna dawladda federaalka Ethiopia ku hanjabtay in ayna wada hadal geli doonin ilaa ay ciidamada Suudaan ka baxaan dhulkeeda. Labada wadan ee Suudaan iyo Ethiopia ayaa waxa ay isku hayaan xaaladda xuduudda wadanka Ethiopia iyo dhul halkaasi ku yaalla, wuxuuna midba midka kale ku eedeynayaa in uu ku soo xadgudbay madax banaanidiisa dhuleed, iyada oo ciidamo badan oo labada dhinaca ka kala socda ay isku horfadhiyaan xuduudka, lagana cabsi qabo in dagaalo khiraar oo culusi ay halkaasi ka dhacaan maadaama aysan jirin ilaa iyo hadda cid soo kala dhex gashay. Sidoo kale tan aad mooddo xiisadu in ay sii xoogaysanayso. Labada dowladood ayaa wararka ay warbaahinta isu marinayaan marka la fiiriyo aad moodaa inaysan dagaal diyaar u ahayn waa sida ay sheegayaan, laakiin xaaladda halkaasi ka jirta ayaa waxa ay ka dhigaysaa mid cakiran iyo in ay si aan ku talagal ahayn ay arrintu faraha uga baxdo. Weeraradii ugu dambeeyey ee maalmihii lasoo dhaafay dhacay ayaa labada dhinac waxaa ka soo gaaray khasaare, iyada oo dowladda Suudaan ay gadaal uga soo baxday qaar ka mid a goobihii ay horey u qabsadeen. Dowladda federaalka Ethiopia waxaad moodaa xilligan inaysan diyaar u ahayn haba yaraatee inay dagaal gasho. Baarlamaanka dowladda federaalka Ethiopia waxaa la filayaa inuu su'aalo kala duwan ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa arrimahan ka weydiiyo. Sidoo kaleeto baarlamaanku waxaa la filayaa in uu arrimaha xaaladda guud ee waddanka, doorashooyinka iyo qodobo kale uu su'aalo ka weydiiyo. Laakiin Abiy Axmed dhibaatooyin kala duwan iyo culays ayaa haysta markii loo fiiriyo dagaalada gudaha waddankiisa iyo siyaasadda mucaaradka ee gudaha ka jirta, iyo weliba in ayna Ethiopia-dii isku toosnayd siyaasad ahaan iyo fikir ahaan baysan xilligan jirin dagaalo qabaa'il ku astaysana ay dhaceen. Laakiin waxaa keenaysa in haddana shacabka Ethiopia ay midoobaan una midoobaan xaalad kasta oo soo wajahda arrimaha la xiriira dowladda Suudaan iyo Ethiopia dagaalka ka dhexeeya oo la aaminsan yahay inay Masar gadaal ka riixayso, ayna sababteedu tahay in dowladda Masar ay doonayso in ay hoggaanka ugu sii dheerayso wadahadallada iyo ismariwaaga biyaxireenka wabiga Niil ee u dhexeeya dowladahan. Sidoo kaleeto qaar badan oo dadka siyaasadda indheendheeya waxay aaminsan yihiin inay Suudaan fursad u heli karto haddii ay dagaaladani sii socdaan in ay gebi ahaanba duqeeyaan biyo xireenka wabiga Niil, inkasta oo sidoo kaleeto ay jiraan dad sheegaya inay xaaladaasi adkaan karto aysanna suurtagal noqon karin marka la fiiriyo ammaanka biyo xireenka wabiga Niil iyo sida ay dowladda federaalka Ethiopia oo adkaysay iyo gantaalada halkaasi lagu rakibay. Laakiin Ethiopia marna cidna kama yeelayso sida ay marar badanba ku celcelisay in biyo xireenka wabiga Niil uu istaago, wayna sii socon doontaa hawshu sida ay dowladda federaalka Ethiopia sheegtay. Gacansiin ayay rajaynaysaa inay ka hesho. Waxyaabaha sida weyna looga dhursugayo xilligan iyo xiisadaha ka taagan wadamada dhexdooda ayaa waxay tahay xukuumadda uu Joe Biden hogaaminayo ee cusub ee waddanka Maraykanka, taasi oo la filayo inay si degdeg maalmaha soo socda arrimahan u soo faragaliso wadahadal ay wadamadan ka dhex abuurto si loo joojiyo qalalaasaha iyo ismariwaaga biyo xireenka wabiga Niil ee muddada dheer soo taagna. Labada dowladood iyo dowladaha kaleeta ee la kala safan intaba waxaa ayaamaha soo socda indhaha lagu hayaa tallaabooyinka iyo hadallada u horreeya ee kasoo bixi doona xukuumadda cusub, wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kaleeto madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden oo isagu xilkii waddanka Maraykanka kala wareegay madaxweyne Donald Trump. Waa 4 sano ee lasoo dhaafay waddanka Maraykanka iyo dunidaba siyaasad jahawareera ku hogaaminayay.